أحمد محمد قرد ومد كمدا وشماندا إلاليا وكالة بيها قبل كسرار جارهان البيوت كمقالة عينبا oo ay yaalaan qalab dhameystiran waxaana telefishan ka caalamiga ah cable TV oo booqday goobta uu ka degan yahay wakaalada biyaha ama ceelbiyoodka gobolka Saraar taasi oo ahaa muddo 20 sano ku dhawaashmaan isla markaasina aan haysan xuquuqdii oo ku lahaa wakaalada biyaha ee ahayd mushahar iyo gunno waxaan joogay caalka kan iyo qalabka dawladda ay leedahay oo ah yacniga qalabka caalka lagaga shaqeeyo waxaan faraa ku hayo mas'uul ka ahaa 18 sanadood iyo 4 bilood ayaan gacanta ku hayay mas'uulna ka ahaa 5 madaxweyne ay igu soo maray sanadood aan joogay wax mushahara oo xukuumadda ama ha horeyso ama ha dambayse iga soo gaaray ma jiraan iyo wax gunaa irkan iminka jooga kii xigay baa igu yimi ceelkan anoo taagan wuxuu igu yidhi waxbaan ku qabanayaa waxlaale wuxuu qabtayna ma jiro ku weydiinaya waxay tahay in muddo ah ayad washmaan ahayd magacaagu ma ka diiwaan ganshayahay wakaalada biyaha wallahi taa aniga ninka ah maamulaha ah ayaa igu oran jiray ama araajo waxaan geeyaa arjiga adiga ka hadlaya si aad u heshid mushahar u heshid anaaba arjig garaaji gacantayda ka dhiibay waxaana yaalin xafiiska wakaalada biyaha ayaan ka shaqaynayay qalab dawladdu leedahay iyo ceelka qalabkaas oo laba sabjig u qaybsan waxa wax lagu waraabiyo ee mashiinada iyo Somaliland xaq ku leh oo dhowr iyo 7 sanadood ayaan ku noolaa ummadda ama ku dhashay dalkaba marka waxaan mudanayaal aan idinka codsanaya in la isiyo xuquuqdayda oo la tixgeliyo Ahmed maamulka gobolka Saraar iyo isduwaha jooga waqti xaadirkan wakaalada biyaha ka waran wax ma ka soo gaadheen iyaga haba yaraatay wax alaala wax iga soo gaadhay ama ogaal hiba ma jiraan gobolka Saraar alaala waxaan ka sheeganayaa oo mahadi ma jirto ilowsiyo laygu ilaaway ceelka oo hawshiisana laygu ilaaway wax tarna aan iga soo gaadhin baan ka tirsan qaba xaalku aade Ahmed Maxamed Gorod ayaa qoys ka taagan xukuumadihii kala dambeeyay ee soo maray dalkan Somaliland isagoo wasaaradda biyaha geeyay codsiyo iyo araajiyo kala duwan taasi oo aanay gabi ahaanba waxba ka suurtagelin dhanka kale maamulka gobolka Saraar oo carabka ku dhuftay ayaa waxa uu tilmaamay inaan waqti xaadirkani waxba ka codsanayn isagoo sheegay inay dhagaha ka fureysteen codsigiisa waa Cali Aadan Dirir Cali Taani wararka telefishanka cable magaalada Caynaba